السلام عليكم. السلام عليكم جبوتي ولا لا يعلم ولا لا يعلم انك يشكر دي مركبه جبوتي يرى انفورميشن ميسين لها tout d'abord وحنا سلاميا la présidente du parti a dit pas سلاميا dans un cadre d'amélioration d'égalité جبوتي هدي له فرصه لها ديفلوبمون ودنكا يا ayaa la jugé lahaa necessaire dadkii maxay ahaydeen informationka la siin lahaa waa ayuu weeyaan mise notamment être humain ba mise waa dhagaxa berito la ligi doono wadanka iyo informationka la siinaya Djibouti haddii loo fiirsado qui peut-on juger nécessaire aux informations par rapport aux citoyens ilan waqti par rapport aux citoyens waxaan leeyahay ilan waqti kuma sugayo waqti waa cararaya waqti waa cararaya aujourd'hui le temps n'attend pas stani odhanaya titrkaygu le temps n'attend pas développement wadanka iyo infrastructureka example haddaan kasoo qaadan way iska jira wax badan oo jira wax badan oo jira wixii badanaa jiray lama qabsanaya dee wixii badnaa waxba looma qabanayo wixii badnaa waxba laguma sameynayo mais Adet elle pense qu'on doit investir dans ces choses là non pas pour investir dans le béton parce que dhagaxaasi berito waxba kuma tarayo adigu ku dhibi wuxuu ku dhibayana waa inaad fahantid déjà on pourrait pas nous soucier que life je dis des gens sans carrière des gens qui ne sont pas instruits waa ina wax la baro waa ina wax loo sheego waa ina wax la fahansiiyo sidii ma garanaysaa wadanka dhexdiisa ay beritore ula jaan qaadi lahaayeen ayagu beritore wax u qabsan lahaayeen notamment dadkii waxba looma qabanayo on les informe pas iyagii ilaaba waxba lama barayo mais notamment anugu waxaan odhan lahay nigiyo groupka Adet il faut investir sur l'être humain non pas sur le béton Djibouti sinon haddaan usoo noqono ma garanaysiin dadkan maxay ahaydeen utiliseyn doona ma garanaysiin infrastructureki iyo waxay oo dhan annaga idil yay noo noqon doontaa problème davantage parce que jaanqaadkii war uma hayno qualité de vie war uma haysiin siday tallaabadii ay u hayday inagu ilaan wax furtiif berito la nimiga dhigo yaa la rabaa dadkii kalena sida loo galaya diwaadiga arkaya hooyadii habeenkii kaneecada la soo dagaalamaysay hooyadii habeenkii baranbarada iyo waskhada iyo jirkeeda waxaa la soo dagaalamaysay ee subaxdii cararaysay biyo ma garanaysaa hadee maskarada u cararaysay maxay ahaydeen subaxdiina maxay ahaydeen daqsiga iyo ma garanaysaa hadee hanfiga la dagaalamaysay hooyadan ma garanaysaa fadhiga loo diidan yahay hooyadan ma garanaysaa konton jir markay gaadho khalaas kala daadanaysa laf yar hadday jabto khalaas aan ka kabmayno dee markaa yarba aan khalaas iska ruwaxaysa sidoo waqtigeegu dhamaaday ilaan waxani waa lagaga soo dhaweeyay hooyadan saa loo dhibayo maxaa saa dadka loogu galayaa dadkan kale aan arkayo oo lamida hablaheena yar 20 jirka hablaheena yar 20 jirka markay wallahi intan wax baratay mooyaane intan kale ma garanayaanba contraceptive iyo ma garanayaanba sida tombon loo isticmaaliyo ma garanayaanba jawaan jaada iska xidha telmo markay toddobaadka ku jiraan walba wax xuno taabuyo doonaya inaan ka hadlin baa jirta mais il faut comprendre que wadanka dhexdiisa dhibaatadu halkay ka haysato dadkeena hablaheena waalidkeen ma garanaysaa dumarka horta waxa ku dhacda arrin la yiraahdo menopause ku dhacda ya ku dhacda raggiina waxa ku dhacaysa maxay ahaydeen cancer maxay ahaydeen de prostate iyo waxaaba ku wada dhacaysa dhalinyartii waxa ku dhacaysa maxay ahaydeen way même pas 20 ans wuxuu ku odhanaya sheeda kama arkayo tellement biyo milix ku meeranayo oo indhihi katarak ka wada dhaceen indhihi wada cadaadeen ay kaliyihiina wuxuu ku odhanayaa war maantu xaarigay mid buu ku odhanayaa ya inay kaliyihiisiyo intan oo dhan wada bulshay tahay war uma hayo ya waa nin toddobaadkii xaaraya weeyaan odayaashiina ka daalide concert iyo waxa ku dhacaya faalid dhinacba gooya dadkan transition hadday ku nool yihiin dumarkeena waa in loo fiirsado iyo waalidkeen iyo inamada yaryar iyo hableena yaryar waa in la siiyo qualité de maxay ahaydeen de vie in la siiyo weeyaan ma garanaysin noloshooda equilibre laga dhigo noloshooda kiniinada u baahan yihiin la siiyo islaanta 70 jirka wallahi haddaan kuu soo sawiro waad fajicisa u boodayso waad fajici baan ku leeyahay nacam waxa haysataa proteinkii wixii oo dhan baa lagu wada irbadeeyay ha iska noolaatay ku odhanaya ilaa 120 sano ha iska noolaatay ku odhanaya parce que wuu garanaya inuu wax siinayo
uu garanaya inuu wax siinayo, uu garanaya macal hadday dhibaataysan tahay sidaa dhareerka uga da-ayo, uu garanaya inuu beri hooyadii wax u qabanayo, amba taa maxay ahayn dee wadanka ku nool ee hooyadiiya waa inuu wax u qabanayo. Une mère elle est toujours en difficulté. Une mère waxay ku jirtaa elle a besoin ma garanaysaa survie bay ku jirtaa wadanka dhexdiisa ma garanaysin sans avoir accès maxay ahayn à des informations relatives pour déjà pour sa santé à elle-même et pour la santé de ses enfants ma garanaysin haddii loo fiirsan lahaa buffet de chaleur kan iyo waxaan qabanay iyo ma garanaysaa dee ma garanaysaa suyoxkan nocturne-ka ku dhacay iyo trouble de sommeil kan ku dhacay iyo stress-kin iyo ma garanaysaa dee ay dadkii maxay ahayn instabilité iyo irida maxaa la yidhahaa ya jacdi baa la yidhaha ya dadkan soqay iyo waxaa mooyaane stress iyo adigu ku dhacaya dee faransiiskii baa siitay way ku go-aysaay en tout cas soo dumeerkan dadka ku wada dhacay iyo waxaa oo dhan ma garanaysaa ee la fahiina ma garanaysaa dee ay fragile noqdeen parce que provoque maxay riska iyaga idilba maxay ahayn maxaa ku dhacaya de beaucoup de chute baa ku dhacaysa hadday kufto hadday jabto hadday maxay ahayn wax yar ku dhacaan dadkan kama soo kamayaan ma garanaysin stabilité male hadeed wadankan waa inaan loo fiirsado dadkiisa sa loo galayo prisonkan ma garanaysa asiel ouvertka wadanka idil baa wada prisonya infrastructure baa jira dadka waxa loo qabto dhakhtarraa jira dispensairraa jira ma garanaysa ilaa wadanka waxa lagu garanayo waa entreega iyo sortigiisa xalanka idilba waxa lagu leeyahay waa aeroportka iyo porka iyo iskoollo iyo maxay ahaydaan dee tous les infrastructures qui existent Djibouti gaalkaas loo ugu danaynayo ninka Djiboutiyaanka de adna waa inuu kugu daneeyo kaa kaloo joogay khayr cadaha soo ugu danayno wax kasta u siinayo waa inuu adna wax kasta ku seeyo haddii kala dariiqada iska xidho dariiqada wax tus halkana dhiban halkan kaale hagaaji halkana sidaaya war désormais il faut être plus pointueux haddii annaguna hawlo taabuyan sawta taabanayna on va devenir plus pointueux parce que kay dhibayso ha dhibto ku kaloo ilaaha adeed xagee ka soo baxday iyo adeed maxay tahay iyo adeed ha la soo ogaadiyo cidda ka saabsan yihiin iyo cidda ku jirtay iyo cidda ku soo biiraysa iyo waxaan waa isku wada ognahay duufaan baan wada qaadi duufaan shakuur markuu kaliigi ni soo galo imika adeed baan ku yar hadlayaa parce que c'est au nom d'un parti c'est au nom de Mahadan être courtois déjà d'une ma garanaysa au nom de ma famille politique mais comme moi je vais rentrer tout seul حبد لايف اني قوضه فلان قبل يسوي ذا النتيجه حبد لايف de A à Z صار وضع دول مريس ربي يو ما حد عيب على الأردن برضو دوفان كي هرا صون نقضي على الأردن دوفان كي هرا شكور واكي سير أمس ناي دوفان كي هرا صوك على الأردن ما حد عي يالو الأردن دولا إمك ومن هذا je vous remercie يا وحي دقيسان دونا ده هي أسكار باني كعب حياة جيبوتي إلى دقيستو إلى مغلدة on va se quitter sur cette chanson magnifique ووقتكو إنه كسوغا يندي جيبوتي وقتكو إنه عرّي ينكلده
que je mène bien ma vie dans le profond désespoir. Ton seul souvenir peut m'apaiser. Tu demeures proche de mon cœur depuis que j'ai su que tu étais si loin. Je voulais du monde pour le refaire, surtout le ciel et toutes les étoiles. On pense souvent rattraper le temps, mais les vies s'arrêtent, le temps lui avance. Et maintenant j'ai grandi sans toi dans ma vie. Parfois avancer fut si difficile. Je sais que même les adultes rêvent, oh yeah, d'attraper un jour le soleil. Et quand je regarde les étoiles, oh chacune des étoiles que je vois, cherchant des réponses dans chacune des étoiles qui brillent au firmament, qu'elles répondent en ton nom. Et maintenant que je brille, j'aurais pu à t'attendre, et ça je l'ai bien compris. Es-tu fier de ton fils? Et quand les nuits seront froides, je parlerai aux étoiles pour t'atteindre et te dire que j'aimais bien ma vie dans les profonds désespoirs. Ton seul souvenir peut m'apaiser. La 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 la. Jauh sih anda yang mereka.